من جامعات أغلان. halkan oo ah jaamacadda umada qaybta gaheer ee magaalada muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay imtixaanka shahaadiga ahaa ee fasalka 8aad ee dugsiga dhexe kaasi oo sanadan ay galeen arday aad u badan imtixaanka sanadkan waxa uu fadhiisay ardaydii ugu badneyd waxayna kor u dhaafayaan ilaa 35,000 oo arday waxaana xiritaanka ka soo qayb galay masuuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir yaabo sidoo kalena waxaa halkan joogay taliyaha booliska gobolka banaadir macalin mahdi agaasinka waxbarashada gobolka banaadir ayaa uga horreyntii halkan ka hadlay isaga oo ka hadlay imtixaankan soo gabagabowey waxaa halkan mahad ugu jeedinaynaa gooniya oo ugu horreeyaan ciidamada amniga oo aad iyo aad ugu dadaalay sidii ay u sugeen amnigii iyo maaragtay siduu u dhacay imtixaanku siduu u dhacay waxaa kaloo mahad leh oo dhammaan dhammaan ilaaliyaashii shaqaalihii ka qayb qaatay imtixaanka qaadadiisa dhammaan maaragtay supervisoradii ka qayb qaatay dhammaan ardadii gobolka banaadir ee imtixaankan ka qayb qaatay waxaa kaloo sidoo kale mahad ugu celinaya bahda miidiyaha oo ayaguna aad iyo aad ugu dadaalay inay mar walba ka warhayaan oo warbixin ka bixiyaan imtixaanaadkiisa u dhacayaan iyo arrimahooda waxaan halkan ku faraxsanahay in ardadaas noo qalin jibisay oo tirada marka hore aan siino tirada ardada ka qayb galaysa 5,300 oo nooc walba leh waxaa kusoo kordhay kuwo gruub waxaan ugu soo kordhay arday qaar oo imtixaanada qaadan ugu soo kordhay oo ay timid arrimo caafimaad dartood inay ka qayb gali waayeen kuwaana waxaan rabnaa inaan gadaal aan uga qaadno imtixaanada aan ka qaadno ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo la kontaroolo laga shaqeeyo maantana uu soo gabangaboobo ilaahay ayaa ku mahadsan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka banaadir waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93 xarun ahaa oo imtixaanka lagu galaayey oo garab fiican naga siiyey waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayey amniga oo maantay ilaahay ka sokow in amniga imtixaanka ku dhammaado ka shaqeeya gaar ahaan ciidanka gobolka banaadir ee qaybta guud waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankooda maanta uu ku soo dhammaado si guul ah iyadoo maaragtay ha noqdeen kormeerayaashii ha noqdeen macalimiintii ha noqdeen kuwii wax waardiyeynaya ha noqdeen ciidamadii iyo agaasinkii iyo dhammaan in allaale intay ka qayb qaadato hambalyaan leh si gaara waxaan u rajaynayaa ardada imtixaankan gashay guul ayaan u rajaynayaa waxaan u rajaynayaa inay farxad sida maanta ay u faraxsan yihiin imtixaankana insha allahu tacaala natiijada inay ku farxi doonaan hadduu ilaahay yidhaahdo macalimiintana waxaan rajaynayaa imtixaanka sixi doonta inay iyaguna si fiican u sixi doonaan imtixaanka guud ahaan dowladda soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada maamulka gobolka banaadir qaybaha weliba noo qaabilsan waxbarashada iyo habsami u socodkeeda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo guul ayay noo tahay in imtixaankii 35,000 oo arday iyo 307 arday in imtixaankoodii inta la dejiyo fasalladii yacnii howlalkii ama fasalladii imtixaanka looga qaadayay la fariistaan aydhiyadii loo sameeyo yacni howl dheer ay ahayd barosays dheer waa xaqiiqatan oo muddo soo qaatay laakiin maanta alxamdulilaah waa taas ardadii maanta saas u dhamaashaadayda maantaoo kale waa maalin ay aad u faraxsan yihiin annaguna xaqiiqatan aan la faraxsannahay dhinaca kale ardayda ayaan dareenkooda wax ka weydiinay iyaga oo nala hadlay inta ugu badanna waxay sheegeen in maadadii ugu adkayd ay galeen ay ahayd maadada ingiliishka waxay u adkayd maadada ingiliishka ingiliish waa laga wada sheegtay ingiliish ay u adkaan waa gartay inta kale ii wada fududaan alxamdulilah dugsi dhexaa ka gudubtay maxaa rajaynaysaa inaa fooma noqdo dhammaan ardayda inta muslimna inta fanfoor inta 8aad waxaa u rajaynayaa guul soo wadnay macalimiinteena iyo waalidiinteena waan u mahad celinaynaa waxaan rajaynayaa inaan imtixaankan ku guulaysano insha allah aan noqono maadiiba ingiliishkan u adkaa xoogaa waxaan dareemayaa farxad aad u badan maadaama imtixaanku inoo soo dhammaaday dhammaan maadaday kugu adkeen English. English kan kugu adkaa. Maadadaas waa laga wada sheegtay.
هذه امتحانك وانا فضيله اول كان سديد تمك اهين امتحانك اللي جرى اديق واديق لكن ما توفي ذا ما قلت ما بدك وقت انت والله اوقف البس اذا وحص الديار وانا نهنت وحمي وقتكين ما قلت معنا جينا نتيجه ان شاء الله اقولها يا رجينا يا شير على شير اسمي صومالي تي في مقدشو.